ciidanka qaranku waxaad go'aanka wuxuu fuliyaa siyaasadda dawladda waxa dawladda ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo waxaan halkan ku fulinaynaa policy oo aan dawladda oo ah xabad joojintii awood waanu leenahay magaalada inaan kala ka saarno kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid kuwa shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duule ee kala duwan laakiin waxaan u tuurnaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga tuurnaa dhacdana way ciidamadu way ku teesan yihiin muddo dhowr maalmood wax dagaali kama dhicin magaalada marka laga reebo tuurtuuryo yar oo ciidamada buuraleyda ay isku heleen qolooyin soo korkoraya meelaha dagaalkii inoogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay waxaanu ka dhacay galbeedka intii ka dambeysay oo shantii cisho ugu dambeysa baan idhaahay magaalada waa nabad waa rasaasina kamay dhacen ciidamada Soomaalida awood ay ku daafacaan way leeyihiin waana waajib kooda ay qaranka u xilsaaran yihiin xooggeygii awooddana maanta waan leenahay meel kasta ha la iska soo urursado boosaaso gaalkacyo garoowe qardho baran dhahar meel u dhow waa la iska yimid laakiin anagu waan taagannahay intaa waan ku filannahay baan aamin qaranka iyagana waan u mahadnaqannaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta inala garab taagan yihiin gobolladoo dhani aada baan ugu mahadnaqannaa geesta kale sarreeya gaasnuux ismaaciil taani taliyaha ciidanka qaranka soomaaliland waxa uu waxba kaba jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta ku faafiyaan kooxaha ugu wanta ah ee qalaasaha dagaalka wada magaalada laascanood waxa la wax ka jira ma jira ciidanka qaranka indhiindaa ku soo aragteen ciidanku inuu meelaha uu joogay bari galbeed iyo waqooyi indhiindaa ku soo aragteen waa nala joogtaa waxa weyn waxay ka mid tahay propagandada waxaan la yaabay dad badan oo dadkeena propagandada la faafiyo iska qaata garantiir iska qaata waxaan lahay qolada waa bisaasada leh dee u jawaaba nimanka beenta faafina kuwa dhegeedu baa tihiinay taliyaha ciidanka qaranku waxa uu ugu dambeyn fariin u diray dadweynaha gobolka Sool dadweynaha reer laascanoodna waxaan leahay beentii laydii sheegayay iyo barwaaqadii laydii sheegayay ma taalla hadda magaalada majaacadda iyo gaajada magaalada taalana waanu ognahay dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda walaalaha yaa tihiin waalidii marin habaabiyey wax badan baana maanta runta garanaya kusoo noqda dalkiina iyo dadkiina.